maamulka gobolka Togdheer kuwa degmada Burco ciidamada booliska way weheliyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo muddo toddobaad ah ku sugnaa deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer oo ay isku horfadhiyeen laba beelood oo wada dega deegaankaasi kuwaasi oo mid ka mid ah ay deegaameysi cusub ka waday duuliyadka magaalada Cali Saahid xubna ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oo ka soo kala jeeda labadaasi beelood bara saabka gobolka Togdheer taliyaha ciidanka booliska gobolka maayalka degmada iyo madax dhaqameed ayaa si wada jira waxay u burburiyeen deegaameysigaas cusub qaar ka mid ah madax dhaqameedka deegaankaas cusub ka waday duuleedka Cali Saahid ayaa sheegay inay u hoggaansameen qodobadii ay soo gaadheen xildhibaanada labada dhinac waxaanay u mahadnaqeen gudoomiyaha gobolka Togdheer maayalka degmada iyo taliyaha ciidanka booliska gobolka anigoo Caaqil Maxamuud Cabdullaahi Faarax kulli halkan alxamdulillaah maashaallah hawshii aan u tagnay ee waayadan bay u fadhiyeen odayaashu dowladduna ay ka warsugaysay alxamdulillaah way dhammaatay waxay ku dhammaatay si nabadgelyo ah waa la furfuray waabihii makhaadi waa laga furfuray sidii fulintu ay xildhibaanada iyo markii hore isku gaadheen baa la rumeeyey hawshaasi way dhammaatay waxaanu leenahay waxaanu qaadanay amarkii xukuumadda ahaa in waabaha la baabiiyo waa la baabiiyey halkan waa halkii laga furay sandaqadaha halkaa waxaa laga duminayaa maxay haytay waabihii yaryaraa ee laga dhisay had iyo jeeraale dadku wuxuu iska doonaa UNDP wax la mid ah ee loo ekaysiiyey halkaana waa la soo baabiiyey waxa guuri doona maxay haytay aqallada yaryaray imaka meesha ku hadhay sidaas oo aanu raalli ku nahay golaha baarlamaanka 12-ka ay waqtiga badan halkan geliyey ee dhiigga bini'aadmiga kala badbaadiya labada beelood ee ilaahay bahwadaagta ama oo daaqeynta ka dhigay aan ilaahay kala kaxayn in bini'aadmi daayo ayaan horta u mahadnaqayaan le waa mahadsantin xildhibaan dhammaan mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa bara saabkii aan ciidanka nagelin nala sugayntaan xalka gaadhaynay iyo maayarko iyo golaha deegaanka waxaan leeyahay waa mahadsantin walaalayaal idinkuna ilaah halkaa inaga badbaadiyey dadkana waxaan leeyahay dal iyo dadtoona ku kala tegmayne ilmaadar hayaalaan walaaltinimo waa ku wada shaqeynno ku wada noolaan waa in isag deganaano ku wada hanbaliyo iyo gobonimo oo diraya golaha wakiilada ee 12-kii xildhibaan ee gobolka Togdheer noogu yimi ee nagala qayb qaatay nabadeynta arrintan halkan u joogno waxaan kale u mahadcelinayaa gudiga nabadgelyada maanta waxaan halkan isugu nimid arrintii waabaha ee biryaha hadal ka taagnaa dhawaaqeedna meel dheer gaaray arrintaas waxaan leeyahay Soomaaliland iyo cid kasta oo nabadgelyada jecel iyo cid kastoo danaynaysa wanaagga labadan reerba arrinkaas wuu dhammaaday wuxuu ku dhammaaday nabadgelyo wuxuu ku dhammaaday wixii ay soo saareen golaha wakiiladu iyo xukuumadda oo la qaatay wuxuu ku dhammaaday in ciidamada hubaysana beelaha la kala qaado wuxuu ku dhammaaday in waabihii la baabiyo oo ay noqdaan meel daaqeena oo halkaasi ay tahay halkii sandaqada keliya meeshu ka dhisnayd maqaaxidina aanu baabiinay sidaa aanu ku qaadanay go-aankii ka soo fulay golaha wakiilada iyo guddiga nabadgelyada ee waxaanu leenahay waanu qaadanay waanaanu fulinay inkastoo waqti dheer uu nagu qaatay oo dadaal xooga iyo noqnoqosho fara badan iyo iswacyigelin iyo isdhacsiin iyo isqancin fara badan aanu galay waqti dheer ay nagu qaadatay cid kasta oo nagala qayb qaadatay oo waqtigeeda gelisay halkan oo lixdaa habeen bilcilkaa u hoyanaysay oo aan iska bedelin dareeska waxaan leenahay jasaakum allahu khayr ilaahay baa idinka jasaa siinaya waxaan kulli halkan maanta ku khatimaynaa dhibaatadii yarayd ee ka jirtay waabaha iyo Cali Saahid area intaasaan maanta gabagabadeedii aan u wada fadhinaa inshaa allah biidnaahi lkariim waxaanu halkan ku dhammaynay maanta shaqada dubna inshaa allah inaanay u soo noqonin ayaanu ilaahay subxaana wa taala ka rajaynaa 12 xildhibaan oo muxuu ahaa golaha wakiilada ah oo soo gurmaday iyo sidoo kale 7 xildhibaan oo golaha deegaanka ah oo ka soo jeeda beelaha halkan wada dega ee beesha Ciise Muuse iyo Habar Yooris waxaan leenahay arrintaas way soo gabagabowday waxaanan u sheegay labada beelood ee dhaleeyada ah inaan iyo abtigiya seedii iyo sodog bayso ah ilmaabtiya habrodaga in muxuu ahaayey belaayooyinka waa la isku soo xawilaayey aan belaayadan la soo xawilay ilaahay inaga dhex qaadiyo dhammaatay
wixii hore ee muxuu ahaayay idii soo marayna inaad casharra ka barataan ayay ahayd. Waxaan rajaynayaa inaan wax dambe halkaa ka soo noqon, gacmo geel jirna waxaa la yidhi hoos baa loo dhaqaaye. Wadahadal iyo fadhi iyo miiriqab ayuu muxuu ahaayay hawshan ku dhammaan doontaa qodobo halkan inaanu ku fulinno farsamo ahaan heshiiskii hordhac ahaa ay xildhibaanada qaranku isla gaadheen muddadii ay joogeen halkan. Qodobada heshiisku wuxuu ahaa si loo xoojiyo nabadgelyada iyo wada noolaanshaha labada dhinac, in la kala qaado labadii ciidan ee goobtan waabaha la soo dhoobay. Taasi qodobkii koowaad bay ahayd. Qodobka labaad wuxuu ahaa in si buuxda loo baabiiyo deegaankii waabaha ee muddada dheer khilaafku ka dhexeeyey ama ka abuurmay. Qodobka saddexaad waxa uu ahaa in farsamo ahaan maamulka gobolka iyo guddida nabadgelyada gobolku ay fuliyaan qodobada. Qodobka ugu dambeeya wuxuu ahaa in dhammaan labada dhinac ee beelaha Habar Yoonis iyo Ciise Muuse la isugu keeno shir weyn oo ay kaga wada xaajoonayaan waxyaabaha ay kala tirsanayaan iyo wada noolaanshaha mustaqbalkooda. Halkan maanta laga guurayna waxaan leeyahay haddii aad u haysataan inaad xumaan kale oo ay idinka muuqato in wax kale xumaani meesha ka muuqdaan, war meesha iyo waabta aynu ka rarnay waxaynu siisanay nabad. Rag baa kaba afka ku qaaday iyagoo nabad doonaya, inaguna buul aynu meel ka furfurnay waxa laaliya wuxuu ina yeelayaan oo aynu nabad ku doonayno, aynu doonayno inaan walaalaheen ku wada noolaano waxa laaliya wuxuu ina yeelayaa ma jirto. Waxa weeyaan meel dee cidla ahoo halkan ahoo waabaha la yidhahay iyo hawdkeenna aan wada degno, in cid isaga keen dhimato macquul way nala noqon weyday, ama in laysku dilo macquul bay noqon weyday. Wax laysku dilana maaha, waa dad walaala ah, waa dad dhaleeya ah, waa dad iswax isku ah. Afar qodob baanu soo saarnay, afartii qodob baanu soo saarnay, waxaanu u keenay guddoomiyaha iyo guddida nabadgelyada, way nala qaateen. Dowladda xukuumaddii sarena way u gudbiyeen, xukuumaddii sarena way la soo qaadatay, falilaahi alxamdu. Go'aanka laysla qaatay waxa weeye, afartaa qodob ee xildhibaan uu akhriyay xildhibaan Barkhad. Waxaan kale u mahadnaqayaa ciidankii booliska ee iminka 20-ka habeen deganaa Cali Saahid iyo waabaha ee uu hoggaaminayo telexigeenka qaybta booliska Khadar Faarax. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa say u ilaaliyeen ee u xakameeyeen ee ay uga taxadireen in dhibaato kale dhacdo, una kale ilaaliyeen labadii beerood ee meesha isku hayay. Iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Waxa kaloon u sheegayaa maanta waabaha waa la fuliyey, amarkii xukuumaddu soo saartay iyo golayaasha baarlamaanku ay lagala qayb qaateenna waa ku fulay. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo gacantooda waxa ku fuliyey deegaankii meesha deganaaba gacantooda ku fuliyey odayaashoodii, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan u sheegayaa deegaanka labada dhinac meeshan wada degan, waabaha maanta cid lagama rarin, cidna looma bannaynin, yaan loo qaadanin. Intoo maanta cid laga raray in cid kale la dejinayo, yaan loo qaadanin. Waabaha waxaa loo raray dan caama, waxaa loo raray inay noqoto dhul daaqsimeed, waxaa loo raray oo lagu heshiiyey inay ahaato dhul daaqsimeed oo aan la magaalaynin. Arrinkaas oo aanu ku eegnay in badan waxaad ka maqashaan saxaafadda beelaha dhaleeyada, waxaanu baaq ugu diranay inay dagaalka joojiyaan. Laakiin kuwii baaqa diri jiray iyagu dadka kala qaban jiray ee nabadda ugu baaqi jiray oo danqaabadaasi dhex martay muranka deegaanka, waxa aanu ku tijaabinay inay iyagu iskood hawsha u xalliyaan. Dhinacaas qaatay ee iyagu gacantooda ku furfuray markii horena sameeyey ee yidhi nabaddaas annagaa qaadayna, annagaa murankaas hoofsharayna, annagaa garowsannay, annagaa bartii shacabkiiyo dowladdaba gelayna, iyagu gacantooda ku filay, waa mahadcelinayna insha allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa oo u sheegayaa bulshada gobolka Togdheer mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu celinayaa, dhulkaad waxaa ka mas-uula dowladda, waabahana waxaa dhibana ka ahaa dowladda, maadaamay dan guud ahayd oo xoolo daaqayn ahayd. Fulinteeda dowladda ayaa maanta maxay ahayteen fulisay maamulka gobolka oo ayiday runtii xildhibaanada golaha wakiilada. Waxaan kaloo u sheegayaa bulshada gobolka Togdheer meel dambe oo daaqsin ah oo la magaalayn karo oo sharci darro lagu dhisi karaa inayna jirin. Waxaan kaloo u sheegayaa
runtii muranka dheer iyo tabashada labada beelood ee walaalaha ah ee muddada dheer soo jiitamayay iyagana si wanaagsan in looga ballamay biidinillaahi alkariim iyaguna waqti dhow ay soo gabagaboobi doonto guud ahaan qaranka waxaan u rajeynayaa axmed maxamuud ibraahim boqore telefishanka c b a deegaanka cali saaid gobolka togdheer واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لا بعد تم بعد كش بنكرتها